kadib waraysi uu bixiyey maalin maxamuud sheekh xasan guddoomiyaha ahlu sunna waljamaaca oo una eedeyn ugu jeediyey maamulka galmudug waxaa hadalkaasi ka jawaabay wasiirka warfaafinta galmudug axmed shire falagle waxa uu sheegay inaysan jirin wax wadahadal ah oo lala gelayo ahlu sunnada hubaysan inay yihiin koox yar oo si sharci darro ah usoo weerartay deegaan maamul iyo kala dambeynu ku jirto. Dowladda galmudug ayaa dalka iyo deegaanka maamusha nimanka dhalinyarada iyo kooxdaasina ayagaa soo weeraray oo gurceel qabsaday. Wax qarsoon oo anigana inaan hadda waqti ku jira loo baahanyaha maahan. Way qabsadeen dadkiina wax kixiyeen hadii ilahay kula sharciga kala dambeynta waa lumiyeen. Waxa weye dowlad sharci oo meesha ka jirta iyo sharci darra isqabtay. Marka sharci iyo sharci darrada masilla sidaasay wax u dhaceen. Wax walba meesha ku dhammaadeen aan loo baahan yahay inagu alsunno aan awood la qaybsanno meel la kuma ogi. Sidoo kale waxa uu sheegay in dhallinyaradan loo diray dad ku heyb ah si loo kala diro. Dhallinyaro u badan dhallinyaradii waagu hore ee la qarameeyey oo ciidamada 12-aad ee qaranka ka mid a iyo dad oo adugu oon deegaanka joogan dhalinyaraha ayaa dayaalkaasi ku lug lahaa iyaguna haatan meel bool yahay joogaan dadkii ehelka u ahaayo xigtadahaabaa ku maqan iyaguna haddii la dowladduna waxay ogoshahay oo la jira waxa weye dhalinyaradaasi dhalinyaradii deegaanka inay yihiin xoogayagii inay yihiin ilmahayagii inay yihiin dadka aan madaxda unahay haddii ilaahay ku idmaayo wax walbo ay diyaar yihiin ay qabanayaan oo ay dadkooda iyo deegaankooda ay ugu soo biirayaan haddii ilaahay ku dhow yahay waa cafi alii masaabax waa imaada waa soo dhowaada anuu marka horena xidhiir wadahadala maana lahayn haatana xidhiir wadahadala ma lihin dhalinyaro ku xadgudubta sharciga weeye inaan cafino anoo aan la hadlin bay cafis laga yihiin laakiin sida hadda warka loo dhigaayo marka hore wadahadal dhex maray xabadda kuma joogsan haatana wadahadal annagu aan sugayno miis loo saaray ma jiro. Dhaga kale xubno horle oo kasoo goostay ahlusunnada hubaysan ayaa isku soo dhiibay maamulka galmudug ilaa iyo shan dagaalame oo ku hubaysan qoryaha fududfudud ayaa isku soo dhiibay saraakiisha galmudug iyagoo ka faa'iidaysanaya cafis madaxweynaha galmudug uu dhowaan u fidiyey. Dhallinyarada ka balbal dagaalantay ahlusunnada hubaysan ee ka dagaalantay degmada Gurcaal ee gobolka Galgaduud. Farxaan Axmed Cabdi, KNN, Dhuusamareeb. Wasiirka arrimaha diinta iyo qaafta xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in indhaha laga laaban doonin anshaxumada ka socota xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Warkan waxaa la diyaaraa Cabdifatax Maxamed Xasan. Wasiirka diinta iyo qaafta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cali Roble oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in sanadyadii dambe dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Muqdisho caasimadda dalka Soomaaliya ay ku soo badanayeen daroogada iyo fawaaxishooyin kale oo aad u fara badan isagoo wasiirku carabka ku dhuftay in hoteelada ku yaalla aagga xeebta Liido waxa ka socda aan indhaha laga qirsan karin aysan u dulqaadan doonin dowladda Soomaaliya tallaabo adagna laga qaadi doono. Dhinaca kale wasiirka diinta iyo qaafta xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Cumar Cali Roble ayaa sheegay in shirkadda TikTok aan looga dulqaadan karin gudaha dalka Soomaaliya isagoo sheegay in wadamo ka waaweyn looga dulqaadan waayey ayna iska xireen shirkadaasi. Sidoo kale waxa uu sheegay in shirkadaasi hoos u dhigtay sharafkii Soomaalida iyo diintoodiiba. Dambe sanadba sanadka ka dambe waxaa wadanka kusoo badanayay faaxishada kusoo badanaysa munkarka soo badanaya waxaa badanaya daroogada qaybaheeda kala duwan kaniinigii iyo cirbadii loogu talagalay qof xibankiisa in la jaro ee lagu daroogeeyo oo jirkiisu si uusan alamka iyo xanuunka uusan u dareeminin daawadii in lagu duro amba la siiyo ay ahaaday ayaa qofkiio meer qaba oon xibin laga jaraynin oo cabaya bannaanka daadsan. Waxaa batay shilalkii iyo gawaaridii iyo bajaajyadii isku dhacoodiyaa batay sababtii markii la baaray taraafiggu hay-adda dowladda u qaabilsan sababo badan ay ku sababaysay wa fii dimni alasbaab sababahaas waxaa ka mid ah in caruurtu iyo dhallinyarada gaadiidkaas wadaahay khibrad la'aan keliya aysan ahayn sida badan dad daroogaysan ay wadaan mood. Waxaa timiday hoteelada Soomaaliya qaarkood gaar ahaan magaaladan Muqdisho gaar ahaan degmadan Cabdilcasiis waxaa ku batay axbaabii hoteelada Liido wax aanan indhaha ka qarsa karinin wasaaraduna muddo ay ka hadlaysay wasaaradda iyo gobolka Banaadir ayagoo iska kaashanaya arrinkaas waxay sameeyeen iyo booliska Soomaaliyeed isku dhaf si wada jira inay arrintaa ula dagaalamaan ay muddo wadeen laakiin waxaa soo baxday arrintii inay intaa kasii gudubtay. Shirkadaha qaarkood sida TikTok shirkadda la yidhaahday Soomaaliya uma dulqaadan karto wadamo ka waaweyn ayaa u dulqaadan waayey iska xiray Hindiyan tira ku dhanna oon bulsho ku dhanna waa iska xirtay hindi wadamo ay kamid tahay waa iska xireen waxaas waa xumaan socota waa akhlaaqiyaadkii ummadda islaamka oo sii dhimanaya waa taqaaliiddii iyo curfigii iyo anshixii
iyo akhlaaqda umada Soomaaliyeed ee baaba'aya waa wax aad iyo aad looga xumaado. Waxaan rabnaa culimada Allaah arrimahaas wacyigelintooda inay istaagtaan. Ugu dambeyn wasiir Umar ayaa baaqdheer u diray culimada Soomaaliyeed si ay u gutaan waajibka ka saaran dadkooda. Ciidamada ammaanka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta magaalada Baydhabo ku soo bandhigay 14 ruux oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab kuwaasi oo ka howlgalayay magaalada Baydhabo sida ay sheegeen taliska nabadsugidda magaalada Baydhabo. Dadkan la soo qabtay 3 ka mid ah waa haween, waxaana sidoo kale ay ku jira mid ka mid ah ee dadka baahiyaha gaarka qaba. Taliska Nisaha ayaa waxay sheegeen in kooxdani ay hayeen shabkad isku xiran isla markaasina ay ka howlgalayeen gudaha magaalada Baydhabo iyadoona gunaanadka ciidamada ammaanka ay gacanta ku dhigeen. Magaalada Baydhabo waxay ka mid tahay magaalooyinka ay ka dhacayaan doorashada Soomaaliya, waxaana maalmihii dambe ka soconay howlgallo badi lagu baadi goobay kooxda Al-Shabaab. Markana guddiga xalinta khilaafaadka doorashada oo ayaa go'aan ka gaaray wayaane dooda ka taagan doorashadii uu ku guuleystay ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkan la diyaaray. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka ayaa go'aan rasmi ah ka soo saaray dacwadii laga gudbiyay kursiga golaha shacabka ee dhawaan lagu doortay magaalada Muqdisho, isla markaana uu ku soo baxay ra'iisul wasaare ku xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Qadar. Guddiga ayaa sheegay in kursigan golaha shacabka uu ku soo baxay ra'iisul wasaare ku xigeenka loo maray habraac saxda ahaa, sidaasna waa sax ku yahay. Sidoo kale guddiga ayaa sheegay in baaritaan dheer ay ku sameeyeen dacwada uu soo gudbiyay xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo hore ugu fadhiyay kursigan isla markaana aysan jirin wax ka qaldan habka loo maray doorashada kursigan. Qoraal maanta oo isniin ka soo baxay guddiga khilaafaadka doorashada Soomaaliya ayaa sidaan lagu sheegay. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee 2020 ilaa 2021 isagoo fulinaya qodobada 1, 2, iyo 4 ee ku xusan xilalka iyo waajibaadka guddiga xalinta khilaafaad habraaca lagu soo dhisay guddiga oo soo baxay 1 October 2020, cuskuna yana heshiiskii odayaasha dhaqanka iyo cadeymaha guddiga loo soo gudbiyey waxa uu go'aamiyay sida tan: in hanaanka loo maamulay doorashada kursiga nambarkiisu yahay 239 uu yahay mid saxan oo waafaqsan habraacii loo dejiyey doorashooyinka dad ee 2020 ilaa 2021. Sidaasi darteed wuxuu ku wargelinayaa guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal laga bilaabo maanta oo 8-da bisha 11-aad 2020, ku dhawaaqista natiijada rasmiga ee kursiga nambarkiisu yahay 239. Kursigan ayaa waxaa dacwad ka gudbiyey xildhibaan Xuseen Carab Ciise hore ugu fadhiyey isaga oo sheegay in jufada Mahdi Guuleed aysan lahayn kursiga. Kadib baaritaan ay maalmo wadeen ayaa waxaa qoraal ay maanta soo saareen guddiga xalinta khilaafaadka waxay ku sheegeen inaysan waxba ka qaldaneen hannaanka loo maray doorashada kursiga. Ugu dambeyntii dhegeystayaal, haddii aanu eegnana wasiirka arrimaha dibadda xukuumadda Soomaaliya Maxamed Cabdirasaaq Maxamuud ayaa markiisii ugu horeysay ka hadlay sababihii dalka looga ceyriyay Simon Malongo oo ah ku-xigeenka safiirka midowga Afrika ee u qaabilsan Soomaaliya. Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya ayaa tilmaamay in dowladdu ay ku heshay Simon inuu isku dayay inuu hor istaago ama uu marun habaabiyo yaane baaritaanka dadkii Soomaaliyeed ee ciidamada ee AMISOM ee ku xasuuqeen deegaanka Goolween ee gobolka Shabeellada Hoose. Waxa uu sheegay in Simon uu mas-uul ka yahay dad Soomaaliyeed oo lagu dhibaateeyay ama dhibaatin loogu geystay xerada xalane ee Muqdisho, isagoona burburiyey heshiis dowladda ay weliba midowga Afrika ku galeen in markaas